halka daawadayaal warkaasi wadi kaga imaanayaan waa telefishinka Samsaad xaruntiisa magaalada Hargeysa wararka kale ina soo gaariyana waxa kamida markii ugu horeysay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerig Gaabo ayaa laga hirgeliyay shabakad warbaahineed oo lagu magacaabo warsomali.com waxaana munaasabadan ballaaran oo ujeedadeedu tahay dahfurka shabakadan warbaahineed ayna ka soo qayb galeen mayorka degmada Ceerig Gaabo kusimaha barasaabka gobolka madaxda kale laamaha dawladda heer gobol iyo degmaba ee Ceerig Gaabo kulaha deegaanka Ceerig